maqashay caruur aabbahooda magaciisa u yaqaano xabiibi. Aabbaha magaciis xabiibi, magaca adiga hebel aabbaha magaciis xabiibi yaa la dhahaa. Ilmahaas aabbahooda magaciisa xabiibi u yaqaana, magac kale aan u aqoonin. Maxay ahaayeen? Hooyada dhashayne maxay ahayd? Aabbaha dhalo xabiibi loo bixiyeyne muxuu yahay? Waa qiso aad u qiimo badan. dhegeysi wacan. قصدنا ما تحصل قبل نيك ويلي جنة قصدنا ما تحصل إن حاسيس قبل كلا لجوسري حبل لجوسر محمد لكن ديرتها عاي يدل سود قصدنا حق صابسون تاي قبل لقى كري واي نيك هذا تلفون كيس مركز إني قصدنا حق صابسون تاي ويل بارك هاي مسوسري مركو جوسري سبدل قصدنا عنوان كذا وحا واي مئي برنامج تاي هو يدي إنكار قصدنا حق صابسون تاي قبل صوت تنين حوله سيجار أبو خمر أبو تبدل وكحيل كروك ساسنت جبر آد ومسير بدنيت آد وكلولات لكن عقلي بدنيت مسير كاس إحناء كاس بدنا ما كنترول دون تامسه ويلقون دون ترى سيدنا حكوا ساسنت هينين ودي حاسي سخوية يا بهذا إنه فقصص القصص لعلهم يتفكرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله ولا لهن إله درت جال ميل ودونكات كجوكتان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جمعة والبقية قصة عصب ولا ليال سنة كان قسوين كذا حوجو وكدونان دونا قسوين كي سنة كي هرا أما سنة دي هرا سنة كان حوجو وحنسو أروري وحواي قسوين كحوجو بوزيتيف كه مركان بوزيتيف كده هاي وحواي مثلا جوري وناكسن السجود جل معنى هذا ما جوري وليس خلاف كده يعني لكن قصة هاي ربنا يدين شيء وحواي قصة يعني guri jeceel ku dhisan waaye haddaa xasuusataan hadda ka hor waxaan ka sheekeeyey gabar ugu yeeraysa ninkeyga jannadeyda ugu yeeri jirtay yani waa yaabay markaan arkay qisooyinkan wanaagsan adi kuma imaanayna adiga raadsatid waaye hadda مثلا gurigan dhibaa ka dhacay qisooyinkaas maxay aga badan yihiin qisooyin kale because waa lagu soo wacaa dhibkaana ay haysto kana jiro waa lagu soo wacaa wixii negative oo soo gaara laakiin wixii positive ka wixii oo guriga wanaagsan طبعا qisooyin banaanka uma soo bixayso inay ayaga sheegaan ama inuu qof raadsada maahiine kuma soo bixayso qisada marka waxay ka mid tahay marka qisooyinka la raadsaday ka mid tahay maalmaha ka mid aniga markaan tagayay raadi ahaan qisaan raadina uma tagin لكن سي أهانا أسو زيارته ميلان تجي فاميل يران صاحبنا هيقولي جودا أيام تجي يركح حتى مردولا إصبرانه قفا إسكين باراي مركان تجي وحاك مركا يركا عروتي مال عنت عزوم عنت قليني مركا المهيسة متكمد أيا صوق عليه المه مركا هوائي مدوا سلام عليه سلام ما شاء الله مقعا هبل ويدح مركا طبعا magaca last name ka awowgiis magaciisa uu sheegay علشان ما iskuul aada last name ku hala baray marka waxaan aabaha magaciis wuxuu yiri aabaha magaciis waxa la xabiibi okay waxaan ku dhayaa okay marka xabiibi okay tamam waaye ma xabiibi aabaha magaciisa xabiibi ha may magaciisa runta maxaa waa xabiibi yaa la dhahaa okay aan ku dhahay uu baxay hadana cunigi kala weydii magaca hebel ali dham aabaha magaciis xabiibi aabaha magaciis ya xabiibi yaa la dhahaa طيب kii kale markii dambe saddexda markii xabiibi dhan kii koowaad weeyar kale yaa ku sheegay aabaha magaciis xabiibi la dhahaa ku dhahay yaa ku sheegay wuxuu yiri hooyadii always aabahay markii uu yeeray waxay tiraa xabiibi tiraa that's his name waay marka magaciisa waay okay aan ku dhahay thank you ma santahay markii waa baxay marka ninkii waxaan ku niyo waa arrin arba inaan ku weydiiyo waxaan dhahay magacaaga baxaa waa hebel Soomaanaha caruurtaad maxay ku yaqaan wuu qosle marka wuxuu yiri caruurteeda magaciisa waxay yaqaan xabiibi ay yaqaanaa marka waxaan ku dhahay xabiibi lagu yaqaanaa waayahay say ku dhacday markii ii sheegan ku qisada xabiibi ma wuxuu yiri aniga xaajideed wiligeeda intaan wada joogno ma xasuustay hal maalin inay magacayga igu yeertay hal habeena ka jirto dhahay oo almuhim waa isku dhacnay markaas una arkay waxay hebel ay tiri wallahi waxay ila noqotay yiri hebel waa rumaysan waay hebel la dhahay magacayga hebel la xataa waa ma hebel la dhahaa adaan kula hadlooyaa marka waxaan dareemay markii inay xanaagsan tahay marka magacayga wuxuu yiri markii iida afkeeda ka soo bixaysa qiimo mala xabiibi aan bartay oo dhahay
isla habeenkii waxaan go'aansaday marka inaan xaajiyadii la heshiiyo oon sasabo oo raali geliyo because anigaan qaldanayo dhahay anigaa qaldanaa marka maalintaas wixii ka dambeeyay iyo ka horreysayba xabiibin baa lagu yeerayo dhahay marka waxaan ku dhawaayay xabiibi in lagugu yeero it didn't come for free meel kuma imaanin for nothing maxaa jira noo sheeg marka waxaan rabaa inaa ii sheegtid ayaan u baahan marka qisadaada macnaheeda waxaa weligiin isma khilaafin miya macnaheeda waxaa waa markaa iskhilaaftaan si fiican ma wada hadashaan macnaheeda maxaa waaye qawaaniin ma idin qoran oo ku socotaan macnaheeda waxaa waa adin maa mas-uuli iidima yani waxaan rabaa inaan fahmo why xaaskaaga xabiibi keliya ugu yeeraysaa khilaafka yani intaa bointiga rabaa inaan fahmo ii sheeg marka ii sheegtay kadibna hadday ii ogolaatid ummadda waa la wadaaga aan ku dhahay may wuxuu yidhi haddaad magacayga sheegaynin magaaladan degan aadan sheegaynin la wadaagu yidhi laakiin qisada waa kaga sheekayna waayayaan ku dhahay wuxuu yidhi waxaan maqli jiray anigoo yar uu yidhi aan maqli jiray aabbaheena ii sheegay haddaad guursanaysid gabar diinlah guurso gabar family fiicanna guursa maqli jiray uu dhahay ilaahay markiisa wuxuu yidhi imtixaan badanaa soo galay waa guurka xooga waa igu soo adkaaday uu dhahay meelo badanaa rabay inaan guursado kan ilaahay wuxuu qadaray markastuu yidhi markaan raba inaan qufis barano ama xijaab fiican moodato ama xoogoo markaan wada socono waxaa arkaa iyadoo caytamayso xoogoo markaan wada socono waxaa arkaa aabaheeda iyadoo faamilkeeda wax ka sheegayso xoogoo marka tartiibtartiiba aga baxay maalin dambe waa bax cumraan aadi oo dhahay cumra markaan aadi waa soo ducus ilaahayow waa ku baryaa addoonkaagaan ahay weli ma guursanin intan sanana waan jiraa walaalihii iga yareeraa way guursadeen inaan guursadaan rabaaye ilaahayow waxaan ku weydiisana aan kaa baryaa qof wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh isii qof wanaagsan oo diin iyo akhlaaq leh iyo caruur wanaagsanne iga sii anigane ilaahayow akhlaaqdayda wanaaji oo qoftaas wanaagsan aad isiisay qoftaas wanaagsan aad isiisay waxaad iga dhigtaa qof u abaalgudo oo si fiican oo loo dhaqma iga dhig allahu akbar waxaan la yaab cunugan caqligiisa iyada asiga ma weydiisana xaas wanaagsan keliya ma weydiisan wuxuu weydiisay ilaahay xaas wanaagsanna inuu siiyo markuu ilaahay xaaska wanaagsan siiyane asiga naftirkiisa akhlaaqdiisa inuu ilaahay wanaajiyo siduu ula dhaqmo xaaskaas wanaagsan aan ku dhahay kadib maxaa jiro wuxuu yidhi alxamdulillah cumradan kasoo noqday xoogoohan joogay markaan joogo kadib gabar kalaan isbaranay gabadhi waa igu xumaatay waa naxay uu dhahay marka ducadaad ma la aqbala miyahaas dhahay uu dhahay المهم وحوير حوا أنا قلنا حسن إلى أمريكا بدأن هذا أنقذ إسبرني وأنا هذا أنقذ إسبرني وأسبرني ولا شيء كيستي مر بدنا امتحان وحياة بدن إذا الحمد لله وحي كذا تفهم ونكسن وكذا وكذا لتي ديني أخلاقنا له طيب مركان إسقورس مركان حتى واحد بدنا مون السعون ولا هاي وحنا أوكي خلاص وهي تردارتي ما فاهم الكي يصوتون والد كذا وعني الحمد لله ولي أقلادي وقرسه habeenkii koobaad aqal galnay wuxuu yiri waxaan raadinayay waxaan soo dhahay sunnada nabi sallallahu alayhi wasallam ku talagalay habeenkaas inaan sameeyo 100% ilaahay wuxuu qadiray iyadan waxay ku soo talagashay arrintaas inay sameeyso dhahay yaani laba qof ilaahay soo doortay oo ah habeenkood markaan soo aqal galnay waa imaad midda koobaad aan sameeyay madaxa foodeedaan qabtay oo dhahay ducadii aan aqristay gurigaan soo galnay markaan soo galnay waa weysiistay waa istaagay إذا نحكي أنا وويس قبائل حجاب كذي وين باب كذي سوق شتي إذا نركض أو جري جباك سوق شتي ويلا تبتو كتي وادو عيسني وضح جي كذي كشي وضحي عاني نوكي توحي تري عانه النبي صلى الله عليه وسلم وعائشة مكو عبي أنا تسمع أقولون وضحي عبا ما يحيتر أذيك بالله والنبي قال سياب بالله كذب أنا قاعد عباه عاني هي عبني المهم وحوير أنتي أنك حسوس النبيين كالسنة هو صميني markaan sameeyay kadib waxaan go'aansanay marka waxaan dhahnay yiri khilaafka jiro waa ujeedaa buuqa jiro waa ujeedaa seen wax ku sameeyna marka waxay tiri yiri ma hebel u dhageyso aniga dabeecadeyda 1 2 3 waaye waxyaabo qaar koodan waa dhibsada adina waxaan ka rajayna waxa almiim habeenkii koobaadan waxaan dhahnay yiri waxayna sameeysanay alxamdulillah okay aan ku dhahay waa sameeysteen kadibna wuxuu yiri bishii koobaad si fiican inay ugu socotay bishii labaad xoogo waa isku dhacnay oo dhahay markaan isku dhacnay kadib gabadhi way xanaagtay way sheegtay oo dhahay way xanaagtay aniga marka waa fariistay waa weysiistay 2 ragcaan tukaday marka waxaan adigu xanaagtay miyaa weysiisatay oo 2 ragcad tukatay oo ilaahay baraday markaas uu yiraahdo wallahi markaan arkay inaan weysiisto oo musalli ku tukaday xaajideedii iyo way itimaad weyne oo si waan iraali gelisay oo dhahay weyne iraali gelisay waxaa dareemay marka maalintaas wixii ka dambeeyo haddii aan wax dhibsaday inaan weysiisto 2 ragcad tukaday
marka wuxuu yidhi maalintaas wixii ka dambeeyey alxamdulilah khilaafkeena waa yaraan mar haddii wax dhacdoo kale oo isfahmi weyne oo meel xun naga tagto oo hadal aan ku dhuftay xanaagto ama hadal ay ku dhufto xanaago waa weysiisan jiray haddaan anigii xanaagane oo ka xanaajiye ka qaldanahayne waa weysiisan jiray oo u tegi jiray waa raaligelin jiray iidan sidoo kale alxamdulilah wuxuu nasiiyey mataamanuu nasiiyey mataamihii ilaahay kuwaaduu nasiiyey kuwii hore labadiiba waa naga saxiireen waa naxnay labadeennaba haddana ilaahay subxana wataala ilmahaanu nasiiyo ahay hadda intaas caruuraa loo joogto xaajiyadii marka maalinta isguursanay ilaa hadda xabiibina ugu yeertaan ilmihii marka xabiibiina ugu yeeraan meeshaasay ka imaatay oo dhahay markaasaan okay maasha allah waa arrin wanaagsan aan ku dhaho wallahi khayr allah idin siiyo anina waa idiin soo ducooynahan ku dhaho ilaahi subxana watacaala waxaan idin weydiinaa inuu idiin barakeeyo ilaahi subxana wataala saa ku socotaan inuu ilaahi idinku wado wallahi qalbiga idinkaga ducoynaa waa jeclaalaha qisooyinkaas kale markasta inaan ka sheekeeyaan dhahay tan iyo ogolo inaan ka sheekeeyo ugu dhah marka qisadan waa qisada aan jeclaystay inaan ku furto sanadkan insha allah taala jimcada ugu horeysa qisada aan ku furo insha allah taala khayr allah idin siiyo jazaakum allahu khayran baaraka allah fiikum saa aragteen qisadan faa'iido badan ay leedahay inta samaysana way yarta waanu u baahannaha kulligeena noloshaasoo kale inaan ku noolaano faa'iidada qaar ka mid ah idin sheeg inta kale idinka idin diina soo qora khayr allah idin siiya faa'iidada koobaad oo qisadan aan ka qaadanayno waxaa waaye akhlaaqdaada inaa wanaajisid adiga marka hore intaadan qofka kale wixiisa aadan raadsanin adiga marka hore is ogow maxaa kaa qaldan dadka badi ninka badi wuxuu raadsanaya gabar saan isaan dabeecadeeda ah gabadha waxay leedahay nin saan isaanaan rabaa intaadan dhihin nin saan isaanaan rabaa intaadan dhihin gabar saan isaanaan rabaa marka hore adiga qofka saas aa raadsanaysa adiga see tahay adi maxaa kaa qaldan مثلا قف وحو كله أنا وحان رباي جبر أو محل رهاي أو دين لأو كان أو ناكسنا رباي أو أدي إلا هذا محيط أنا ومسير بدناي أوكي ومسير بدنته هرات سنة مر جبر سوشيال هرات سنين جبر ضدك هرزا سلامتو ملك سكون سلامتو قال هرات سنة مركز أو كلام مركور طبيعة هذا أجو نمسير بدناي تسوامها قبل لو بروفايل إسكراتسو أوكي جبر ده وحكور وحي ربطها محاجة عشاء وحي عشاء يعني كان سميسته قد بل سند والبكرسي إني بدش سنة كان سنتي إني بدش سنة يعني كان بدشوا قبل وحي عشاء لبسات يجعلون إرهاته هذا إساسته نم بخيل هدوكوي ما ده جور سنة إسكديد مركور أنت هذا نقفك إلا دي سآذن هذا سنة أديك مركور إسوقو إلا هذا محيطها إلا هذا مركا أوجات قف إلا هذا كوو قاضن كان إنها رات ستدواي ما أهن قفك كلا محويه إنها رات أديك أنا إلا هذا ليه كوو قاضن كان إنها ترعد ساسيالو باهي خير الله يدين سي إذا ذلبات أنك قاضنين وحيتهاي قفكي كو عمل فلو النبي صلى الله عليه وسلم سندي سولي بانا النبي صلى الله عليه وسلم وحوكي وحاقو دمرك وحالو قرصة أفر تندين تله كدك ودليباني ساي جبدا وحالو ويري فاهم كده هدي إدي ما قف دينتيسي أخلاق ديسا أتكو قناعسنتهين وقورية حول ما أهن سفر ما أهن باسبور ما أهن قبيل ما أهن إن أدرني ما أهن هدوكو يما قف ديني أخلاق له وقورية هاو ديدين حتى هدوسن حول بدن هاي سنين لولا سمركي ماذان أو لسكو قوسو كدب حاكو حيو مركا سنة دي سيلو ودن ولا لها إن لقيسي فكرة أيا لو باهن يهي marka ugu marka hore noloshaada bilowgeeda waxa guri markii la dhisay hoos ala fiiriyo guri haduu hoos adag tahay 10 dabaq waa saari kartaa laakiin haduusan hoos adkeeno oo asaaska koobaad aadan xoojinin hal dabaq markaas artiin inuu burbura laga yaabaa marka kuwa hore bilow koobaad la fiiriyo khayr Allah idin si qisada faa'iidooyin badan ay leedahay laakiin waqtiga waa naga dhamaaday khayr Allah idin si inta kale idinka idin deena soo qoro insha Allah jazaakumullahu khayran barakallahu fiikum wa inoo jumcada soo socotiyo qisa kale oo cusub وآد وقيمة وذن وآد معان إلى جماعة صوت اللي جاره محل جاره دقيسو كفا إليسو ولا لها كلنا وسي قدبي خير الله كسي جزاكم الله خير بارك الله فيكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.